madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad loo qabtay maalinta dhiraynta Soomaaliland oo ku beegan 15-ka bisha Abriil oo dhowaan madaxweynaha qaranka Soomaaliland uu asteeyay inay noqoto maalinta dhirta ee Soomaaliland. Munaasabadani lagu xuseeyey maalintaasi oo ka qabsuntay barxad hore ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi xubnaha golaha wasiirada oo ugu horreysay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwa Khadija Ismaaciil Haaji Bandare iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa goobtaas ka hadlay isla markaana hadalka iska daba qaatay oo ku dheeraaday muhiimadda ay maalintani leedahay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Geesteeda iyaduna waxaa halkaasi hadal kala duwan ka jeedisay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Soomaaliland, iyadoo si qoto dheer ugu nuuxnuuxsatay muhiimadda ay maalintan u leedahay qaranka iyo bilicda dalka. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa ayay noo tahay sharafaadi aad weyn u weynbay noo tahay maanta oo aad noo astaysay inaanu runtii dhirta dalka meel kastay aanu ku leenahay xafiisba laga beero laga bixiyo ay nagalada shaqeeyaan barasaabada iyo meerada iyo shicibka kale reer Soomaalilandba. 2020 casho wasaaradda waxaa u hirgalay 10 activity ayaa u hirgalay. Annagu waxay ahayd inaanu ilaa 4-5 activity aanu ka shaqeyno ama hawlood ka shaqeyno. Runtii intii ay dawladdu ay haysatay weliba dawladda kulmi ay haysatay runtii wax isbedel weyn baa ku dhacay xagga deegaanka, waayo waxa weeye keliya markaad soo qaadato oo keliya maanta dhirtii la xasuuqayo inu dhuxusha u shidanaa inaynu la barbar dhignay ama la tartannay inaynu keenno tamar aynu cashuudhaaf u samaynay tamartaasoo maanta dalka 77% kor soo kacday shidashadeedu tamarta. Wasaaraddani waxa ay ilaalisaa oo ay u adeegtaa noolaha duurjoogta ee shaqada ku leh nolosha bini'aadamka quruxdana u ah dhammaan kownkan aynu ku noolahay. Waxa kale oo ay ilaalisaa quruxda deegaanka iyo jiritaanka deegaanka, waayo haddii deegaanku baaba'o Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha qaranka Soomaaliland oo isaguna gebagabadii soo xulay munaasabadani ayaa waxa uu si qoto dheer ugu dheeraaday muhiimadda ay maalintan u leedahay iyo doorka bilicda ee ay dhirtu ka qaadato dhismaha wasaaradda deegaanka oo muujisay dadaal badan inay dalka ku soo celiso deegaanadiisii oo ay la dagaalanto xaalufka iyo abaaraha. Wasaaraddan dagaal weyn bay u gashay sidii aan dhisaloo dabargooyay iyo duurjoogta oo aalabada inoogu muhiimsan. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo madaxdooda wasiir ilaka ugu hooseeya qaran ahaan aad iyo aad baan ku hadlayaa. Maanta 15-ka Abriil waxaynu u asteynay inay noqoto maalinta dhirbeerista. Runtii waxaa mahad mudan muddooyinka mudsamadi waxaa ahayd waxaa jiray qoro dhalinyaro ah oo la baxday magaca geed beer rajo beer. Geed beer waa rajo beer oo rajada dadka soo celiya ilaa taa laga tilmaan qaadanayay ilaa maanta oo halkudhow yahay geed jirada ka beero. Haddii qof walu muddo kaliiba geed beeraa oo geedka xanaanayada waxa waa dhulkeedu wuxuu noqonayaa uladaysan oo dooga oo laga yaabo abaaraha inay ka yaraadaan. Geesta kale wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ay u heliyaan mas'uuliyiin kale ayaa dhir kala duwan waxay ka beereen wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo qaybo kale oo ka mid ah magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland. Run ahaantii maanta oo ay tahay bishii Abriil 15-keeda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu asteeyay inay noqoto maalintii dhiraynta qaranka Soomaaliland. Waana fikir aad iyo aad u muhiima oo runtii adduunkao dhanina uu ku dhaqmo, innagana aynu baahi gaara u sii qabno. Dhirtu waa noole, noolahoo dhanna dhirtu ku nuuli. Waxay la mid tahay haddii dhirtu ay dhammaato inay noloshu dhammaanayso. Dad iyo dunyaba waxa lagu nool yahay waa dhirta. Sidaa daraaddeed inaynu maalin u samayno oo aynu maalmo badan ka shaqayno
oo aynu arkayno inay tahay nolosha shacabkeena iyo qarankeena iyo xoolaheena oo laf dhabar u ah nolosheena inaynu ku ilaalino dhowrida deegaanka waxa weeyaan waxay ka mid tahay laf dhabarta qarankani uu leeyahay marka halka waxaan doonaa dhir saddexda qaybood isugu jirta oo midho laga cuno iyo qaar waxa weeye faraawulis iyo waxa weeye bilicda kor u qaada iyo indhaha dadka deegaanka inaynu ku sameyno insha allah waanaanu sii joogtayn doonaa waqti dhowna waanu soo bandhigi doonaa insha allah midhaha maanta ka dhashay hagaajinta iyo qurxinta iyo decorationka halkaa ka dhaca aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waan u mahadcelinaynaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga runtii dadaalka ay waddo gacanna waanu ku siinaynaa inta dhinac ayaga ah xafiiska iyagan iyo kuwa gobolladaba insha allah waanu ka samayn doonaa maanta saaka ay taariikhdu tahay 15-ka abril bisha abril 2018-ka waxaanu dhireyn ku samaynay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka xarunteeda annagoo barxadda hore sidaa soo aragtay dhireyn ku samaynay sidoo kale waxaanu hore bilicda iyo dhireynba ugu samaynay gudaha wasaaradda annagoo marmarkeeda iyo marmar cusub dhignay wasaaradda dhismaheedana dayactir badan ku samaynay annagoo ka duuleyna oo ka jawaabeyna baaqii madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ahaa maalinta 15-ka abril maalinta dhiraynta dalka laga dhigay annagoo baaqa ka jawaabeyna aanu saaka arrinta samaynay horena dayactirka wasaaradda aan ku samaynay iyo dhiraynta aanu samaynay ayaanu hore u fulinay muddo 320 kiciisho iyadoo ku jirta waxqabadkii 120 Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa.